kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay safar ay ku tageen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo deeqda weyn iyo dhakhaatiir iskugu jirta gaarsiiyey gobolka Hawd iyadoo ay gobolka ka jirta xaalad abaareed oo aad u baaxad weyn taas oo ay dadka ugu darsantay xanuuno kala duwan oo noocooda la garanayn haba u darnaadaan caruurta yaryar oo ku dhacay cudurka shibanbiyoodka deeqdii dawooyinka ahayd waxaa kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Xasan intaasi kadib waxay kormeereen dadkii xanuunsanayay ee ku sugnaa MCH-ka gobolka Hawd dadkaasi oo laga kala keenay tuulooyinka Kaam Barwaaqo Kaam Haashim Aran Carey Kumarta iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Hawd waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiga mucaaradka ee wadani horta marka hore in ilaahay baa mahadleh ilaahay waxaynu ka baryaynaa in abaartan baahday raagtay ayna curyaamisay in ilaahay naga soo jabiyo inuu roob kheyr qab ilaahayna siiyo mid sidoo kale dadkan xanuunsanaya ee runa shubanbiyoodka ku dhacay ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay ka daweeyo ilaahay baa wax daweyn kara in ilaahay in ka daweeyo xanuunkan haya waxaanu maanta halkan keenay sidii madaxdii iga horreysay ay tilmaameen waxaanu keenay xoogaa dawaa oo run ahaantii aan iyadu ahayn dee mid isbitaalka ama dadka halkan degan oo lagu qiyaaso 30 ilaa 40 kun ku filan laakiin waa dhiig joojin waxaanu habeen hore ayaa ahayd markii aanu daawannay dhibaatada ka jirta gobolka Hawd siba balli khadar yacnihi markaa waanu si deg deg ah ayaa xisbigu intuu isugu tagay aan xoogaa dawada niri bal si deg deg ah loola gaadho taasaanu sidnay mana noqon doonto tii ugu horreysay waxay noqon doontaa mid aanu run ahaantii tixgal gaara siino oon dadka aad iyo aad uga warhayno halkan waa MCH run ahaantii sidaan ka dhawaajiyey waxa dega gobolkan ama gobolkan Hawd siba degmadan Balkhadar waxaa lagu qiyaasaa dadka ilaa 30 ilaa 40 kun run ahaantii dhakhtar bay ahayd in loo dhiso may ahayn MCH in lagu ilaabo laakiin haddana maxaa dhacday MCH-kii ayaanay oolin wax ubadkii yaryara marka shubanbiyood ku dhaco run ahaantii lagu daweeyo halkan iminka waxaan ku arkay ilmo yar ilmaha yar waxa weeyaan wuxuu run ahaantii qarka u saaran yahay dhimasho waxaanu dhibaatada haysta waxa weeyaan dhiiglaan baa haysa xitaa waxay ahayd in loo dhiso xafi meel yar oo dhakhtar kaliya fadhiisto oo uu arrimahaas oo kale si dhib yar yacnihi uu wax uga qabto taasi may dhicin waxa noo muuqata in layska ilaabay gobolkan oo dee marka laakiin loo baahdo ee la doonayo in meel lagu gaadho un in inta la soo daba yaaco durbaanka la yidhaahno garaac waxaan filayaa dadkeennu noqon maayaan qaarsaa ku sii socda waxaanay aan idinku boorinayaa oo idinkana muuqata inaad ka ilbaxdeen farihii mannaa iyo gacmihii laydiin taagayay waxaynu rajaynaynaa in aynu wax qabsano seen wax u qabsanaynaa waxaynu qabsanaa hadda aad idinka idinku xidhantay cidda ka talinaysa Soomaalilan inaad doorataan Soomaalilan xaqiiqdii beligooday ka bilaabantay waynu ka dharagsanay maaweeda lagu dhigayo marka dad joogto wax lagu oranaya beligooda waa hooyadii Soomaalilan hooyadii Soomaaliland ee dadkii Soomaaliland ba ku dhimanaya waa taa iminka TV-ga laga sheegay markii hay'ad la waayay ee dawladdii la waayay central government-kii la waayay inay wax siiyaan waa taanu ka daawanay anagu shaashadda aanu qeelidaantooda ka daawanayna halka naguna kaliftay inaan si deg deg ah intaanu la soo gaarno haddaba dee Soomaaliland noqon beligooda noqon maayo ama gobolka noqon maayo meel markii la doonana gacmaha loo lulo oo la yidhaahdo waxa tihiin hooyadii Soomaaliland ayna keena beritana la yidhaaho war ma idinku waa la idin soo socdaa waxaan xasuustaa wasiirka macdanta iyo biyaha macdanta ee iminka la sheegayo in macdan laga qodayo gobolkeena sektorka 8-aad baan malayn u ahaa wuu soo socdaa wuu idin iman doonaa wasiirka 2 sano ka hor baan la dhanku la kulmay isagoo aada ugu faanaya in uu 8 ceelbiyood dhinaca bariga fog uu ka qoday ninkaasi wuxuu la hadlayay dad reer Soomaalilana run ahaantii uu sheegay waxqabadkiisa waxaan aad uga damqaday inta ceelashaa la qoday oo xitaa meelaha qaar baa shanshan laga qoday ayaa waxaan aad uga damqaday gobolka Hawd
oo isagu xabad ceelaba laga qudi waxaan weydiiyey su'aal waxaan ku wasiir gobolkii hawd maxaad ku ilowday miyaana ciidba u soo socon wuxuu waa laba sano ka hor wuxuu yidhi imika ayaa iigu jirtaa plaankayga imika markaan saa u noqdo waxa ugu horeeya wuxuu noqon doonaa baligoodan ceel ka qodo sababta aan weli looga qodin waxa weeyaan buu yidhi excuse-ku wuxuu ahaa biyaha aad u fog oo ilaa 500-600 lagu gaaraya riigaga dee adduunka imika kilalkou isticmaala saddex riig bay haystaan 1000 ilaa 1000 gaara ilaa 1200 waa maxay wax somaliland u diiday riig yaroo kun diiba qoda oo biyo soo tuura in loo waayo taas waxay ku tusaysaa yacnihii halkay gaarsiisantay dadta laynaga leeyay micno ma leh haddaynu hortaallaa waa la soo socdaa waa laydin imanayaa su'aalo weydiiya waa inaad goosataan oo cidda wax idin taraysa cidda wax idin taraysa run ahaantii aad meeshaa geysaa aad baan uga xumahay dhibaatada ka jirta meesha ilaahayna mar labaad waxaan ka baryayaa in ilaahay dhibaatada ay naga qaado abaartana inaga soo jabiyo insha allah tan waynu ka baxaynaa waxaanu rajaynaynaa inaanu annaga oo shaarkii dowladda xidhan aanu halkaa ku soo noqono inu weji kale ku wada hadallo halkana cisbitaal ka taagno oonu cisbitaal weyn ka dhisno dhowr MCHna ay hoos yimaadaa insha allah waan salaamayaa waxaan dawooyinka ayaa waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka axmed cali dirayse madaxda wadani ee u soo gurmatay dadkan ee patientska halkan yaalla annagu markaanu nahay bahda caafimaadka saddexda xisbiba waa ka gudoomaynaa waxay noo keenaan laakiin idinkaa ugu horreeyey maanta kuwa kalena waa sugaynaa inay keenaan because waxa weeye waxa la farta dadka ayuu weeye ta lagu tartamayaa meeshan saddexdii taageere ee saddex xisbi way fadhiyaan waa patients waxa idin loo soo wada gurmado laakiin waanu idinka guddoonnay dawadanna waxa weeye waa loo baahnaa waatay u baahnaayeen caruurtan iyo haweenkan iminka ee jiifa meesha waanu idin tusi doonnaa qolalka ay jiifaan oo waynu soo mari haddii aan la yidhaahdo waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa waxa weeye waxaan salaamayaa qolada sharafta leh ee noo timid ee na soo booqatay ee cudurka iyo abaartaba naga soo booqatay ayaan salaamayaa kulligiin waa salaamantihiin intaa soo booqateen iyo intii aad ku socoteenba waan salaamayaa waxa weeyaan walaalayaal dhibta ka dhacday waddanka laysu sheegi maayo abaar baa ka dhacay abaar saddex jirsatay baa ka dhacday waxa ka dhacay adduunkii oo kolkii hore ee la soo galaangelayayba laga baxay suuqiisii laga baxay ayaa jiray waxaa yimid dhibaato xanuuna oo saaka gaajo xoolaad iyo tu dadba ayaa yimid waxaanse leeyahay magaaladan waxaa la yidhaha gobolka hawd baa la yidhaah soomaaliland iyada ayaa dhashay nin wal oo ama fareesbidayay ama hareeraa naga xigayba way diideen dharaartii la yidhi xaggee la dhigaa idaacadda halgan iyo xarunteenna halkee la dhigaa dharaartii la yidhi way diideen nin wale wuxuu yidhi xamasta iyo maatida ayaa layga laynayaa oo laygu gelaya qoladii xambaartay ee gashay dhabarka u dhigtay daacaddii halgan xambaartay dhaawicii qaatay dhimashadii qaatay xarunta ka dhigtay waa la iloobay waa la yasay waxba lagama dhigin wuxuun baa la leeyahay waabaad fiicnaydeen looma joogo bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaanu maanta keenay gobolka beligubada ee hawd dawooyin uu soo diray xisbiga wadani taasoo dhibaatada ka taagan gobolka markii la arkay aada loogu adkaysan waayey dawooyinkaasaanu markaa maanta halkan keenay dawooyinka waxaanu ku wanaajinaynaa cisbitaalka guud dadku waa dad aada u daayacan waad aragtaa magaalada waynu garanaynaa in yar markaan ka warramay halkankii magaaladani horta dowladda eritrea idin sheegaya dowladda eritrea degmadii u horreysay ee qabsatay markay halkanka ku jireen
waxay ugu magac dareen lacagtooda. Degmada waxaa loon jiray Nagfa, lacagtooda waxay ku qoreen Nagfa. Balugubadana maanta dirxumada ka muuqata iyo dadka taagan magac iyo lacag lagu qoridaayo waa aragtaan. Raxmaan Raxiim, marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha noo suurtageliyey inaannu noqono ciddii u horreysay ee ka jawaabtay qaladaantii xagga caafimaadka ahayd ee ka dhacday gobolka Hawd. Ilaahaasaa mahadleh nagu beegay inaannu noqono ciddii ugu horreysay ee jawaab ka bixisay. Runtii waxtar yar maaha, mana noqon doonto markii u dambeysay. Waana intani waa dhiig joojino waxaa nagu talagalay dadka maanta shubanbiyoodka ku dhacay ee gobolka Hawd iyo hareerihiisa laga soo gurayo ee cusbitaalka ka buuxa, bal in wixii ku habboon ee lagaga jawaabi karayo la tari karayo inaanu taro xisbi ahaan ayaanu ku talagalay. Deeqdanina waa mid ka timi xisbiga Wadani, isagoo ka duulaya dareenka ku jira iyo siduu u ogyahay dadku xaaladay ku sugan yihiin, oo ilaa maalintii maxay haytay abaartii hore iyo taa maantaba ay isugu xigtay oo xaalad adag oo nololeed ay ka jirto ayaa waxa ugu darsatay tu caafimaad. Saakaantaan u soconay inaanu ka jawaabnaana waa taasi aanu dawooyinkan u soo qaadnay. Waxaan intaa ku dari lahaa, runtii dadkan iyo dalkanba waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana loo baahan yahay inay iyagu qaataan roolkii ay lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa runtii in halkan la dayacay oo faraha laga qaaday oo cid u socotaanay jirin. Waxaa xusid mudan oo tusaaley ah halkan waxaa taagan wasiir Cabdihaybe. Waxaan filayaa cid ka dambeysay Cabdihaybe markuu wasiirka ahaa oo halkan dawo keentay ama qalab keentay ama caafimaadka wax ka qabatay ma jirto. Maantana isagaa hormoodka dawooyinkan maxay ahayd dadka loo sido, isagoo wasiirana uu keenay dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii. Maanta aanu ka tirsanahay xisbiga Wadanina waxaanu keenay dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii intaba. Runtii Ilaahay wax lagu mahadiyo weeyaan, waxaana muuqata inaan uga lexa jeclo badannahay cidda kale ee maanta talada dalka gacanta ku haysa. Waayo waxaa muuqata iyadoo bad iyo bariba la iibiyey, iyadoo bad iyo bariba dalkii la iibiyey, ayaa haddana ummadda caynka tahay oo cid soo eegaysa iyo cid wax u qabanaysa iyo cid dawo u keenaysa toona aan jirin. Runtii waa nasiib darro weyn. Xukuumaddana in yar bay nagaga hadhay, lix bilood bay nagaga hadhay, wax ka yar waanay tegi doontaa insha allahu. Xilliganna waxba ma dhegaysatee, waxun bay urursanaysaa. Xilliganna waxba ha ku lugayna. Maanta oo kale waa xilligay wax urursanayeen, waxba ma dhegaystaan. Nin waliba jeebadiisu intay qaadaysa ubuu qaataa, dadkiina waa ka halkaa ku surbacaadaya. Waxaanu leenahay Ilaahay idamkii wayna dhaafi doonaan. Waxaana idin iman doontaa dowlad wax kasta marka u horeysa idin qabata. Tan maanta waxay caan ku baxday dowladda kulmiye, waxay ku caan baxday gobolka Hawd marka la qayliyo toddobada sano ee ay jirtay. Wax kastoo la qayliyo haddii ay qabatana waxaa noqonaysaan kuwa ugu dambeeya. Shan sano lala qaylinayo ambalaaskii u dambeeyey bay soo siisay gobolka, ambalaaskii u dambeeyey ambalaas ay bixiso. Iminkana dhagixii u dambeeyey bay dhigtay ceel ay dhigto oo waxba uma hadhin. Marka waxaanu leenahay waxaanu keenaynaa dowlad waxa u horeeya idinka idinka furiyeysha taariikhdii noogol, dadnimadii noogol, jiritaankii noogol. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Dadkan bukana Ilaahay baanu caafimaad weydiinaynaa insha allahu biidhnillaahi kariim. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa in gurmadka yar ee kooban ee daawooyinka isugu jira aanu la soo gaadhnay in cisbitaalka Balligubadle. Kadib markaanu aragnay maatideedii iyo dumarkii iyo haweenkiiba siday u daadsanyihiin iyo caruurtiiba oo shubanbiyoodu ka dhacay, xanuunadii kalena loo wadail daran yahay, in duruufaha jira awgood markii cid usoo gurmatay aanu weynay ee dowladdii dhammayd ee mas-uuliyaddu ka saarnayd ay u soo dhaqaaqi weyday, ayaanu annagoo ah xisbiga Wadani aanu intaa yare daawada ah la soo gaadhnay, oo aanu weliba in dhakhaatiir kale oo dhallinyaro ah aynu soo in hawlgelinay oo si ay u gacan siiyaan dhakhaatiirtii hore ee in isbitaalka joogtay oo ay ugala qayb qaataan in hawsha caafimaad iyo shubanbiyoodkaas laga wado meesha. Marka in dumarkan la hadlaya, dumarow, dumar wax loo qabtay iska daaya daawooyin iyo caafimaadkiinne iskuulkii yaraa ee aad wax ku baran lahaydeen ayaa hudheelo laga dhistay, ayaa hudheelo loo bedelay, ayaa ahayd inaad wax ka barataan oo aad in munaafacaadsataan oo aad ku shaqo tagtaan.
marka in nabiga in ku saleeyna ilaahay weynu kaashanayna in umadeena ayay ino soo gurmaneysa gurmada ino soo socda ma jiraan filaya marka in saa ula socda waxa weeye xisbigan wadani ayaa daryeelkiina caruurta iyo dumarkaba taabagelin doona insha Allah taala in sidaas waa inaynu farteena ku bedelnaa dawladan jirta oo aynu xisbigeena wadani aynu gacan siinaa aynu soo saarnaa anagu hadaan nahay xisbiga wadani ee idii soo gurmaday ee daawadan yar inuu sidii idii keenay markaanu maqalay cudurka ka dilacay degmada Baligweedde ama gobolka Hawd waxaan loo sheegay dadkan xanuunsan ee badankoodu inay ka yimaadeen Hawdka sare laga soo guray cidii soo gurmata walaa wasaaradda caafimaadka walaa dawladda kulmiye sheeganeysa wadanka wasiiradu ka saaray midna aanu idii soo gurmin xisbiga saydii soo gurmaday aniga way garanaysaa baan u maleynayaa wasiirkii caafimaadka ee beriga jiray ayaa ahay ee meeshan camiray ee daweynkeedii ka soo buuxiyay ee gobolka Hawd magaca la yiraahdo keenay waxa weeyaan haddii la yiraahdo kulmo waqti baa jooga waqtigu isbedeli doonaa maamulkan imika joogaa ba dowladda joogtay kulmiyana lixdaa bilood baa u hadhay waynu kala faraxsanayna toddoba sano ay maraysaado ceel biyood baa loo diiday gobolka Hawd iska daba kale oo cusbitaal loo dhiso meelo tuulooyin ahaa ayaa imika cusbitaalaha weyn laga dhisay marka mucaawinooyinkii markii qabyaalad dowladda ku dhistay ee wasiirkii joogayba reerkoodii uu taagay muxuu ahaa intaasoo ceel loo qoday iyo intaasoo cusbitaal iyo intaasoo ayaa waxaad moodaa inaga ciddii inaga wakiilka haydna meel ay ka shaqeeyaan garan mayno halkan baa layimo dhagxaan baa la dhigay ilaa siray imise goori yimid dhagxaan dhigay dhagxaantii dad ku turunturooday ee lagu wadaa jisabay ya dhagaxa dambo meel la dhigo la aminaya ma jiro ilaa indhihiina wax ku aragtaan laba boqol oo ceel ka badan baa wadanka loo qoday intii kulmiya xuku ka qabtay hal ceel ayaa loo diiday muxuu ahaa reerka arab leh meesha duga ama ha noqoto bariga ama ha noqoto halkane marka kulmiye wuxuu halkan u soo wadaa ma jirtay sidaa ogaada cidda waxay tari doontana ama waxay qaban doontana waa xisbiga soo socda wadani la yaado siyaasada la soconaysaan ballanteenina wacaynka ceelal iyo dawab anaga idinka dhirgi doona sidaan horeba idinka dhirginay insha allahu tacaala inta bogtana ilaahay ha shaafiyo waxaan joognaa cisbitaalka guud ee magaalada Baligweedde ee gobolka Hawd sida dhowaanahanba wada ogsoonaydeen waxa magaalada Baligweedde ka dilaacay shubankaasi oo inta badan asiibaya ciyaalka yaryar ee andrfafiyeriska ayuu ku badan yahay ruhaantii imika wiigii ugu dambeeyeyba waxaa la keenayay caruur aad u fara badan baa la keenayay caruurtaasi oo ka cabanaysa shuban iyo weliba matagbay ka cabanayaan imika sida halkan wada arkaysaan waa arkan waxaa jiifa ilaa iyo 12 ciyaalaa jiifa 12 ciyaalka badankooduna waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan ama cabashadoodu ay tahay waa shubankuna inta badan caruurta yaryar uma fiicna imika tusaale ahaan oo kale labadan ciyaal labaduba waxay leeyihiin shuban bay leeyihiin qufacna way leeyihiin ilmaha yaroo kale hadda imika la keenay xumad aad u daran buu leeyahay wuxuu leeyahay markaasi xumad aad u daran buu leeyahay wax shaybaadha weli looma sameynin laakiin waxaanu filanaa inuu isagana inuu yahay xanuunada markaasi magaalada ka dilaacay mid ka mid a inuu yahay laakiin bal iyadana waynu eegi doonaa infusionis waa ku xidhan marka ilmaha yarna waxay leedahay shuban bay iyana leedahay waad arkaysaana way kala daadsan tahay weliba waxay u shubantay si aaday u shubantay categoriga WHO-da markay eeganana waxa weeyaan waa severe dehydration weeyaan marka ilaa maanta infusion badan baa loo waday sidoo kale antibiotic baa la siiyey adigu sidii hore way soo dhaamaysaa laakiin still wax complete recovery may noqonin ama may soo wada recover gareynin marka taasina waa taa oo waxay ka cabanaysaa iyadana waa shuban saddex bilood oo qaliyo jira iyana waxay leedahay shuban bay iyana leedahay weliba waxay shumaysay toddoba cisho shumaysay markaas sabadeed ilmo yaroo saddex bilood jira toddoba cisho shumayay waad garan kartaan xaaladiisu siday noqonayso ilmaha yarna waxa weeyaan isaguna waa safiir dehydration weeyaan ayaa ku dhacay gobolka Hawd ayaa waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aan nooceeda hore loo arkin
balse qaylaadhaan ka soo yeedhay dadka ayaa waxa uu noqonayaa xisbiga mucaaradka ee wadani kii ugu horeeyay ka jawaaba. Intaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay socdaalkii ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd.